halkan aynu joogno waa isgoysyada kala qaybiya afarta waddo ee ka kala yimaada degmada Shingani dugsigii sare bartamaha waddadana waxay aadaa degmada Cabdicasiis iyadoo waddadaasi ay tahay waddada hormarta madbacadda qaranka Soomaaliyeed halkan sida aad arkaysaanba waxaa ka socda hawlo dayactir ah oo marka ay abaabuleen soo la sameeyeen dhalinyaro ka kala socota saraakiisha afarta ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya sida ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed labasugidda booliska iyo asluubta iyadoo hawshan dayactirka maanta Jimco ah qoraxduna aad ay u kulushahay halkana sida aad aragtaan ay ka wadaan hawlo dayactir ay ku dayactirayaan waddada isgoyska qaar ka mid ah dhalinyaradan hawlgalka isxilqaan isku taagay ayaa waxay ka tirsan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay dib u soo celiyaan bilicdii iyo quruxdii ay lahaan jireen waddooyinka iyo isgoysyada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka warbixiyeen sida uu ku yimid fikirka hawlgalkan isxilqaan iyo shaqooyinka ay ka wadaan isgoysyada iyo waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay dib ugu soo celinayaan bilicdii iyo quruxdii uu lahaa waa sarkaal ka mid ah ciidanka asluubta Soomaalida Daawud Cabdi Salaam la dhaa laakiin waa xidig la marka waxaa hadda isugu darsanaa afarta ciidan isxilqaamayaasha isxilqaamaya ciidamada qalabka sida ayaana iskaashiga dhalinyarada waad maanta waxaan sugnaa goobtan inta goob shaqo inaan dayactirno aargadaan inta iyo wixii aan sameyn marka maanta jadwalkeena meeshaan ku wajahan yahay ilaa hawshan inta quruux magaalada ay ka soo baxdo waa wadeena hawsha afarta ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya bloc military lana military ala kamid ee team waxaa kamid ee police asluub nabad sugid saasanna iskaashiga dhalinyarada iskaashiga dhalinyarada gobolka marka hawsha maxaad ku leeyahay marka hawsha waxaan ugu dhalinay horta saacad barnaamijkan isxilqaan oo amanaga waa tusaalihii madaxweynaha oo nud suba madaxweynaha farmaajo horta markuu uu maad celinayna aad iyo aad uu maad celinayna iyo guddoomiyaha gobolka labadaba uu uga maad celinayna mas-uuliyiinta guud ahaan tiim ahaan sagaal ruuxaanna oo ciidanka iyo dhalinyarada iskaashiga dhalinyarada isugu darsan laba qof muddo badan wadnaa intii oo madaxweynaha eelaamiyey ilaa hadda waa wadnaa laba sano iyo waxa la jiraa wadanka meel walba waa gaarayna wadanka meel alaal meesha wax qabad u baahan oo ama quuxin u baahan ama dhisid u baahan ama difaac u baahan intaba waa tagaynaa isxilqaamayaasha ciidamada qalabka sido ee iskood isu xilqaamay iyo iskaashiga shacabka waxaan ka socdaa iskaashiga shacabka anigoo maxamed cabdi maxamed cumar ah gobolka banaadir halkan waxaan agaa mahad celihayaa madaxda oo dhan anigoona kala saarin madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka madaxda sharafta lahoo dhan aan halkan aagaa mahad celihaa anigoo cidna kala saaray intay ka kooban yihiin oo dhan waa madaxdayni si kastaba ha ahaatee madaxa hawshan shaqo ee isxilqaan laba xildigle cabduqaadir maxamed maxamuud ayaa waxa uu xusay in dhalinyarada gobolka banaadir ee isku taagay barnaamijkan isxilqaan iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay isugu jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada booliska Soomaaliyeed ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ciidamada nabadsugidda dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkoodana uu yahay in ay bulshada Soomaaliyeed dhalinyaradooda ay dareemaan in dalka iyagu ay leeyihiin waajibna ay tahay in ay si iskooda isku xilqaamaan ayna ka shaqeeyaan horumarinta iyo soo celinta dib u noolaynta bilicda dalkooda inkastoo ay jiraan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo si iskooda isku xilqaamay isla markaana maalmihii u dambeeyey ka waday magaalada Muqdisho waddooyinka dhex mara in ay dib u soo celiyaan bilicdii ay lahayd isgoysyada magaalada Muqdisho iyo waddooyinka waaweyn xasan anteena avos tv magaalada Muqdisho